Gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariiso ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xoojin doono maamul wanaaga iyo isla xisaabtanka. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariiso ayaa maanta kulan gaar la qaatay agaasimiyaasha dowladda Hoose Xamar, kaasoo ujeedkiisu ahaa mid lagu xoojinayo isla xisaabtanka iyo maamul wanaaga, taasoo qayb ka ah nidaamka uu maamul gobolka Banaadir ku horumarinayo caasimadda laguna ciribtirayo musuqmaasuqa. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Mudane Xuseen Maxamed Nuur oo goobjoog ka ahaa kulankani ayaa ugu horeen ka hadlay ujeedka kulankani. Maaha forgiven maaha in qof kasta meeshuu joogo inuu asagu cabirto maaha. Hadduusan qualificationkeedii iyo aqoonteedii uusan lahayn, waxay noqon doontaa in loo bandhigo publica oo qof kasta muwaadin ama Muqdisho ku nool uu soo raasan karo. Waxaan rabnaa gobolkan inaan shaqo badan ka qabano. Waxaan maalmaha ku mashquulsanayn inaan sameyno qorshaha horumarinta gobolka. Haddii aan la helin dadkii quality-ga lahaa ee qorshahaas hirgelin lahaa, waxay noqonay sheeko aan ku sheekaysan. Marka waxyaabo fara badan ayaan damacsannahay inaan runtii aan systemkan hadda aan rabno inaan hirgelino inaan ku gaarno. Inaan shaqaalaha noo jooga inaan hubsano tayadooda iyo qaybaha ay ku qoran yihiin ma u yihiin ehel. For example, qaybta caafimaadka oo kale number dadaa ku qor, dadkaasu ma yihiin dad caafimaad ehel u ah. Haddayse ehel ahayn maaha inuu sii joogo meeshaas. Marka waxay noqon doontaa inaan reform ku samayn doono shaqaalaha gobolkan ka shaqeeya, si waajibaadkii gudoomiyaha loo soo igmaday iyo dhammaanteenba oo ah inaan gobolkan ka dhigno institution shaqeeya oo system leh oo horumar gaar loo gaaro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariiso waxa uu tilmaamay in uu soo gabagaboobay xilligii musuqmaasuqa. In miisaaniyadda gobolka ay 70% in ka badan ay ku baxdo mishaar, haddana dadkii ay ku baxaysay aysan ahayn dad soo saaraya productivity laga rabay, ma shaqaynayso. Arrimahaasoo dhan ayaa lagu salayn doonaa qofkan ma yahay qofkii ku habboonaa hawshan ka bixi kara mise maya. Intaas ka sokow, marka diiwaangelintan noo dhammaato, waxaa xigi doona in aan rabno shaqo walbo ee maamulka gobolka marka la jaangooyo inta tiro u baahan yahay gobolku awoodi karo hawshana fulin kara, in aan ayagana ama imtixaan la qaado la hubiyo qofkaas COR-ka inuu ka qaybgeli karo, in kale ama Soomaalida oo dhan loo furo tartan furan. Halkaas waxaan uga hareynaa ma jiri doono qofkii isdhahayo xildhibaan ama siyaasiya ku keenay oo halkan u joogtaa haddaba maanta shaqada maalinta kugu dambeysa kuu noqoto. Qof aan uga aabe yeelayno oo siyaasi inta keenay shaqo hala siiyo mushaar ha ku qaato, waqtigeed waa dhammaaday. Waxaan rabnaa in qof kastoo shaqaynayo shilinka uu qaato productivity-geed in laga helo. Haddii laga heli waayo laysla xisaabtamo, annagana sidoo kale inaan la xisaabtamo aan rabnaa. Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.